xafladdan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo 71 arday oo ka kala socotay 4 madarso ku yaalla xerada qaxootiga ifo ayaa waxaa lagu qabtay xarunta markiiska cali bin abi daalib ee sectionka fs xerada ifo waxaana ka soo qayb galay culimada diinta maamulka xerada waalidiin laamaha ammaanka arday iyo bulshada qaybahooda kala duwan waxaana la waaftaxay ardayda ayaa soo bandhigay qaar ka mid a waxyaabaha ay barteen ولكن أطلب منك أن تثير الوتيرة مناقشتنا لكي نمشي أبت طلاق لك يا سبات تنام الدار ويعك في قضيد بيا عتا إذا مت تبات مامولها مركز كعالي بن أبي دالي بحر ضعيفه الشيخ عبد الله الشريف داود يكور بحيار ديد قلم بدلتي وحيا بهي برتين مركز كعالي بن أبي دالي waxaa maanta halkan shahaado aan ku gudoonsiinay arday gaaraysa 17 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jira oo kuwaas oo xarun ahaan dufcadii 14-aad ay tahay oo shahaado ka qaadata muddo 12 sano ah oo maartay oo ay marayso ardada maanta 17-ka waxay ka kooban yihiin madaris oo 4 madarasa ah ayay ka kooban yihiin oo ugu horeyso madarasada Cali bin Abi Daalib madarasada Taqwa madarasada Abi Hureyra iyo madarasada Ubay bin Kacab afartaas madarasa ayaa maanta shahaado lagu gudoonsiiyay caruurta si kastaa u kala badnaadeen laakiin maanta waxay noo tahay farxad iyo reynreyn ayay noo tahay Qur'aanka Kariimka ayay xafideen iyo kutubtii axaadiistii iyo intii maaratay oo Ilaahay karsiyay waa la baray Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa insha Allah inay aqoontooda sii korrosadaan ayna sii wadaan ayna ka sii faa'iidaystaan waalidiintoodan waan u mahadcelinaynaa oo kaalintan lixaadka la ka qaateen inay caruurtan intay soo gaaraan waan ugu mahadcelinaynaa ayagana anigoo ku hadlayo magaca maamulka oo markaska Cali bin Abi Daalib ama maamulka markaska dalada oo waxaan leeyahay hambalyo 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 ayaan leeyahay dhanka kale ka soo qayb galayaasha ayaa bogaadiyay qaabka wax loo baray ubadka aflaxay marka waxaa farxad weyn ayaa iyadoo maanta 70 cunug ay ka qaateen oo dufcadii 10-aad ay tahay waxaa farxad weyn ayaa madrasadaas macallimiintii ilmaha soo saaray iyo sidan u shaqeynaya Ilaahay dartii yaa iyaguna mahad mudan Allaha barakeeyo naftooda iyo reerahooda iyo caruurtooda iyo maalkoodaba Allaha barakeeyo Maxamed Baaruud Xuseen warbaahinta Star Dadaab.